سلامت إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرف يفرحت قريا يتهي إن أنا هل كان مانتي كوكولانو الداعي الكبير إمام الفاضل فضيلة الشيخ الأستاذ عبد حرسي أو أه إمام مسجد أبو بكر الصديق كالجري كندا. فضيلة الشيخ شرف قريا يتهي إن أنا هل كان كوكولانو وأنا كسولو وين يا مكهوري. ما هاد سنة نادر عادي سيدوك عليه أنا كان شرف بعيد هاينا قال السوق يبدأ برنامج ما شاء الله. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك فضيلة الشيخ. جزاك الله خير فضيلة الشيخ دقيست يا الأمة داود يا السيدة الله وذا سعتان بمال مهن وحبرها بلشدة قبصة دي حل بارات كتب سن كونغرس كدالك مريكين كقارة هانا لغسو دورتوه مقالة دمنيا بوليس دالك مريكين كأهمال أي شاء أي أقوبة انت حي سوبالي دا كونول سوماليا قربها مركز لجره به كده سوماليا من يابوليس ومعان يخرر ملك وديالله تدعه فربلاً أو سوماليات أيقونول كونا هرمر يوناج لتابن كرا أي كجارين كونا ويكبرق لأن لكن مرول بابا وحرجين يا إن ذاتك شرفت أي قيمة عليه أي كوبتان مرول با أو سومالي أيجوكتو سكستبه نقطة إلهان عمر أو أه مدنك ترسن برلبان كونغرس كمريكن ك ayaa dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen iyo halkaasii u doortay iyo dad kale oo ku nool magaaladaasiba in ay u matasho Kongareska dalka Mareykanka. Ilhan waxay fudaysteen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa lagu eedeeyay in ay yahuuda nacab tahay laakiin waxaasi oo dhan wax cad oo meel fuula lama arag ama maxkamad ay go'aamiso. Marka laga tago hadallada ay siyaasiyiintu isku durayaan si kastaba ha noqoto Ilhan way soo shaac baxday waxayna heshay magac iyo sumcad dhinaca kala tana qoyskeedii ayaa ku dumay siyaasadda ay ku biirtay. Si kastaba ha noqoto waxa ay Ilhan guursatay nin laga shakiyay diintiisa oo lagu sheegay inuu yahay nin aan muslim ahayn. Arrimahaas oo dhan ayaan jecelahay inaan wada gorfayno fadiilada Sheikh Al-Ustaad Cabdi Xirsi Imaam Cabdi Xirsi oo ah imaamka masjidka Abu Bakar Siddiq Islaamig ee Calgary ee dalka Canada. Si kastaba ha noqoto fadiilada Sheikh marka hore su'aashida ugu horeysa waxay tahay fadiilada imaam waa ku maqliya si fiican maxay shariicada islaamku ka qabtaa gabar muslimadii inay guursato nin aan muslim ahayn sayidi falitafadal mashkuran wa majura alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd wa دقيقة دي دول قادو وحا فضل سيدي اي هذا بي جيدا سيوا ناكسن سيدي وانا مغلي كرتاسو ما سيوا ناكسن وحا دعضي كامرا دي باقي قاد دعضي مرحبا هذا دي لسي امام سيدي وقت قاقي قادو وكسوينا ان شاء الله صاحب يال إن شاء الله بإذن الله كريم أرين براها بلشادة سوماليدا أي آد وفاقدين مالبيه الأسوار دعفي أكون سابسان حلبان الدلال عمر أيان جعلها إن أهلا كنكون فاقدنا فضيلة الشيخ عبد حرسي وحا أمانتي برتيس فيسبوك أما يوتيوب كصور ديجي إن لنك إلهان عمر قباهي هين الإسلام وشاهدة لقاتي تاس وضد بضن وصوماليد أي ديجتاغيين مالمهان أمبا أي حرامينيين هذا الكاسي سيدي ما ديار قلودي سيفي عن ديار بان هاي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد آد بقو ما هتسنت هاي هورت برنامج كابرك كواد ومدوين وحقوقاته وعي حق هشو أي أباهنت هاي سؤاشا أي ويدي سي أو ديني أو أح ما بنانت هاي قبر مسلمة دي إني قوستونين عن مسلمة هاي جوابتو يدو كوبان وامايا دليل كيدونا ويسكعد يهي مسالو خلاف بضان لهنا ماها مسالو حاج ارتاقف هداي سو إسلام تلقبوه وننقبوه نيكي ودو قال يهي يدينا إسلام تو حاتا لا مسالو عاسو علمو معاصرين اي كهدد لين باج ارتاق أما ما سوى ذلك إني قبر يضو مسلم ننقال أهقوستو أصلا مبنانا إلهي سبحانه وتعالى في سورة المنتحن وحكيري لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن حلال السماء رجاء قال ضعه
iyo haweenka muslimaadka ah. Suuratu al-Baqarana wuxuu ku yiri walaa tankixu al-mushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walaw acjabatkum walaa tunkixu al-mushrikiina xataa yu'minuu walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walaw acjabakum. Ha guursanina dadka mushrikaadka ah oo dumarka ah gabar mu'minadaa ka khayroon, haba idin cajabisee. Qofka gaalka ah oo mushriga ahna ha u guurinina, nin addoon ah oo mu'mina ka khayroon, haba idin cajabiyee. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljanna, kuwaas naar bay idinku yeerayaan, ilaahayna janno iyo maqfirah buu idinku yeerayaa dambi dhaaf. Marka gabadha muslimadda ah si kooban uma bannaana inay guursato nin gaala. Waxaa cagsigeeda ah ninka muslimka ah waxaa u bannaan inuu guursado gabar ahlu kitaab ah. Ahlu kitaab sidoo kale isaga waxaa ka xaaransan gabar kaloo gaala inuu guursado, sida ay gabadhaha gaalada oo dhammi xaaraan uga tahay ragga ah, raggana waxaa ka xaaraana gaalada oo dhan marka laga reebo ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka ragga ah dumarka ah ilaahay subxaana wa tacaala ragga muslimiinta buu u banneeyey suuratu lmaa'ida aayadda shanaad, alyawma uxila lakum aطayibaat wطacaamu aladiina uutu lkitaaba xilun lakum wطacaamukum xilun lahum walmuxsanaatu min almu'minaat walmuxsanaatu min aladiina uutu lkitaaba min qablikum ida aataytumuhunna ujuurahunna muxsiniina gayra musaafixiina walaa mutakhidi akhdaan waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu waulaa'ika humulkhaasiruun. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu aayaddaas kusoo dejiyey nebi maxamed sal allahu alay wasalam wahuwa fii carafa, isagoo carafa taagan halka mara uu xajiyey. Wuxuu ku yiri waxaa laydiin xalaaleeyey maanta cuntada wanaagsan, waxa tayibaadka inaad cuntaan, waxaa ku baxay halkaa oo aan la cuni karin wixii khabiih ah oo ama caafimaadka ama nolosha ama tacmiga iyo dhadhanka u xun oo qurun wixii ah. Xila lakum tayibaat wطacaamu aladiina uutu lkitaaba xilun lakum, ahlu kitaabka cuntadoodii ama hilibkii ay iyagu gawraceen xalaal buu idiin. Marka ka hor xaaraan buu ahaa, maalintaasaa la xalaaleeyey. ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xalaaleeyey carafa, nebi maxamed sal allahu alay wasalam xajka keliya uu xajiyey, laba bilood kadibna wuu geeriyooday. Aayaddaasuna waa ijmaac masaa'ilka ku jiro dhan, ijmaac weeye ibnu kathiir saasuu soo rarayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye walmuxsanaatu min almu'minaat, waxaa laydiin xalaaleeyey haddaa ragga tihiin muslimiinta ah gabdhaha mu'minaadka ah ee dhowrsan inaad guursataan. Waxaa kaloo laydiin xalaaliyey walmuxsanaatu min aladiina uutu lkitaaba min qablikum, gabdhaha idinka horreeyey diinta idinka horreysa la siiyey, diimihii idinka horreeyey gabdhihii la siiyeyna inaad guursataan muxsanaadka ah, iyagana waa laydiin xalaaliyey. Marka gabadha waa la guursanayaa, dabiixada ahlu kitaabkana waa la cunayaa, ay bereeyaan waa yahuudi iyo nasaarada. Zabuur wax badani kama harin hadday jiraanna ma badna ma jiraan. Suxufu Ibraahim waxbaa laga sheegsheegaa, laakiin wax badani ma jiraan. Labada diinood unbaa ka jira. Gaalada inteeda kale looma ogola raggu inay guursadaan, dumarkana sidoodaba aslan batan looma ogola inay gaalo guursadaan. Jawaabti marka waa taas. Marka ahlu kitaabka iyaga dumarka ma loo ogolaya inay guursadaan? Maya, ahlu kitaabka raggaa loo ogolyahay oo keliya. Sababta loogu ogolaadayna waxay tahay, marka koowaad waa dad diin lahaa oo ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu ka sharfo dadkii mushrikiinta ay ku dhex jireen. Marka hore waa mushrikiinta o dhan ha guursanina. Waxaana la ogyahay qur-aanku ku sheegay inay iyaga laftigooda ahlu kitaabku ay mushrikiin yihiino, ay ciise iyo cuseyr iyo ay caabudaan ilaahay keyrkii. Marka mushrikiintii o dhan saa loo wada reebay baa ilaahay subxaana wa tacaala lixikmatii wuxuu ogaa dadka muslimiinta ahay inay dadkan kristaanka la yiraahda iyo isdhexgeli doonaan yahuudda, dhibaato badan inay dhici doonto, baahi badan inay jiri doonto, xaajaad badan iyo daruuraad badan inay dhici doonaan. Marka arrintii buu ilaahay u sahlay, dadka muslimiinta u fududeeyey. Marka ragga ayaa la yiri waxaa laydin ogolaya walmuxsanaatu waa haween, muxsanaat marka la yiraha dumar baa lagahda, walmuxsanaatu min aladiina uutu lkitaaba min qablikum baa loo ogolaaday ciddii guursan karta oo ah rag. Lama sheegin muxsiniin ahlu kitaab ah baa laydin ogolaaday, laguma sheegin aayadda meel ay kusoo aroortayna lama arko. Aayaddanuna xukunkeedu waa thaabit, waana qaa'im, lamana nasakhin. Laba bilood kadib ayuu nabigu geeriyooday sala allahu alayh waali wasalam. Marka waa saas, looma ogola haweenka inay guursadaan nin aan muslim ahayn hadday muslim yihiin, iyagu muslimaadka ah looma ogola nin aan muslim ahayn inay guursadaan. Fadilata imaam, ragga ma kula talinaysaa inay guursadaan ahlu kitaabkaas iyadoo aan ognahay maantay ahlu kitaabkaasi inuusan jirin gabdhaha la ammaanay ee ahlu kitaabka ah
aan nin hore u soo aragna ay aba yar yihiin ama aysanba jirinba wacyiga maanta aan ku jirno waqooyiga amerika iyo yurub ma ku talinaysaa nin in uu guursado gabar noocaasa? بسم الله ومسألة إسكا شخصية قفك يكون حرام تهاي وحي أوربو قوركو سي سبا وعرين شخصية وانا صوشا حدود با اللو ديغي حدود دا قفكو هدو كود حجرو وإلهي رالي كي وح إلهي رالي كي يانو مدي دي كارو إلهي وو أغاح يكمد دي سا يو علم جي سوكو أغاح مرحلة ده دا عن كشيكين إنو إنا دي عدون تو وو ينو شيق لها دي أي ترتو حلي عن لأقولين حلي قاها دي لقارها سمينين وديه لها wax ilaahay baneeyay oo dadka u baneeyeen anigu uma diidi karo marka waa iska personal haduu ninku uu helo gabar uu ka helo isagu ka helo jaclaado oo uu maganaysaa rabo inuu nolol la wadaago halu kitaabna ay tahay oo guidelineskii iyo qawaaciddii iyo axkaamtii loo xadiday ay buuxiyaan anigu uma diidi karo fikirkayga iyo ra'yigayga iyo taladayda anigu gabar soomaaliyan ku guursaday caruurna kaga dhalay kunana jooga kuna qaracsana aan ka talinayo iyo shakhsiga aan kula talinayo arrimahooda inaan ogahay oo xogtooda hayo aan war ay ii waramaan markaa kadib aan ka tala bixin karo laakiin si guud ilaahay baa baneeyay wax ilaahay baneeyayna waa baneeyay laakiin shareecada islaamka waxaan isla meel dhignay oo ay ogashahay gabadha muslimada ahayn nin aan muslim ahayn ama ahlu kitaab ha ahaado ama yuusan ahaan nin aan shareecata nabiyul muxamed haysan oo aan muslim ahayn inaysan guursan karin absolutely waa caadahay gabdha saas la socda hadhowdii sidaan ahayd iyo xagee ka dhacday iyo yaa naloo keenin marka fadilatu imaam waad ku soo celinaysaa gabadha muslimada uma banaana nin aan muslim ahayn sidaas wey gabadha muslimada ahi ma banaana inay guursato nin aan muslim ahayn mana geydo geeyaan isuma aha wuxuu yidhi laahunna xillun lahum walahum yaxilluuna lahunna isu xalaal maaha meel lagu xalaalayeyna ma aana arag waana masale ijmaaca masaladan hadda mucaasiriintu ay ka hadlaan waa masale farciya nin iyo naag isqaba oo gaalo ah haddii midkood soo islaamo qofka kale maxaa laga yeelayaa sida saxiixa ah afkaar badan baa jirta sida saxiixa waxaa la yidhi halaysu daayo yaan la kala furin laakiin yaysan isu ogolaan gabadhu inay la seexato ninka hana waaniso muddaha ku wado hana ixsaan ha u samayso ha dhaqaalayso dabeecad fiican iyo dhaqan fiican kula dhaqanto ilaa uu soo islaamo hana waaniso wacdi iyo diin iyo ha ku wado hadday kari weydana marka dambe ha ka tagto waa masale khilaafiya qeybtaa dambe laakiin saasaa raajixa isuma ogolaan karta gabar muslimadahi nin gaalihi inuu la seexdo absolutely ma ogolaan karto xalaalna uma ah wallahu aclam maasha allah jazaka allahu khayr wa axsana allahu ilayka wa kafara allahu dambak fadiilatu sheekh labadiiba madal lasoo dhaafay baraha bulshada ama facebook ama youtubeka ama wax walbaba waxaan ku arkaynay ilhaan cumar oo iyadu barteeda facebooka ama instagramka waxa loo yaqaano soo dhigtay qoraal ay uga hadlaysay haddaan dulmaro waxay tiri ilhaan ayaa barteeda instagramka soo dhigtay sawir iyada oo seygeeda cusub team minded iyadoo ku qortay waan guursaday waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda haddana waxaan ku nahay nolosha waa barako alxamdulilah arrinta iyada ah sideed u aragtay sayidii arrintaas dadka arkay baan ka mid ahay laakiin waxaa jira dhaqan ilaahayna baray meesha laftigeeda waa la jabsan karaa oo instagramka waxbaa lagu qori karaa waxaynu ognahay cyber attack iyo cyber security breaches iyo say u dhacaan iyo waynu naqaan waxaynu ognahay qofku waxbuu qori karaa waxbuu ula jeedi karaa wax kalead u fahmi kartaa ilaahay subxaana watacaala wuxuu yina baray khabarka noocaasi markuu kusoo gaaro sida loola dhaqmo diintaa layna ku baray qur-aanka ilaahay subxaana watacaala dadka munaafiqiinta isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lmri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum qolada munaafiqiinta ay waxay caan ku yihiin markii khabar soo gaaro ama ku saabsan nabadgeliyo ama security ama arrimahaas dowladda iyo maamulka waxay la boodaan way la boodaan wayna faafiyaan
لكن هدي علين لهاين إلهي رسول كيس يدتك أول الأمر أو علم ذا أو بوس كي نبي جوا صلى الله عليه وسلم لعلمه الذين يستنبطونه منه تتك أخبار تحقت بارة وحقت استنباط كأولى وإلهي حكمة علمك عقل السيء أو وحكفه مكره هدي له علين لها خبر في عم بكسو سعر لها يمضتك أنفعه مشاكل إيا بلبلو إيا بوقنا مدعين منافقين تلا إن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا سورة الأحزاب آية داس إلهي سبحانه وتعالى وكل شيء تتك منافقين تلا إني فافيان بقدين إيا عبسي ورقه أو خبره دو صور دعاء مقالة كوكي الجلان لكن الربي إني نبي قول النقضان ونبي قول باريتان قصة صلى الله عليه وسلم إيا رقا خبرادا إنت الله يسوير ورحقتان حيت هاي سي أهان ترتي سي لولا دقمي ساسو وحكرا الله ينوشي إن جاءكم فاسق يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بالنبأ فتبين قراءك لو حلية فتثبتوا كسائي يغير كيس فتثبتوا سوغا خبرك وإن لا سوغا بركو إذن سوغا وإن وددي سي طريقي سي لغرها دي إشي سواء إن لو قطها مركا مركي آن كم إذا هاي أمد الصوماليات وخبر كان آن أركي ودولي وميلها مريا طبيعة عدة دادك بدن كي سولي هاي والحمل بالكلام والكتابة على الأسوأ أما على أسوأ الحال طبيعة عدة دادك إلي أبدينه وسه وحيكو حنباري آن مركي بميش وفوش حن تفسيرك وخريبا بالسين بالسينية إن حيثما أي واجب كنت هاي دادك مسلمين تاهي حقوق دي اسكولي هنا أي كم تاهي حسن الظن بالمسلمين دادك إنا وناء ظنك إيا ملاه أوها جاجس وعكولي عمر بن الخطاب رضي الله عنه إن التمس لأخيك 70 عذرا فإن لم تجد فقل لعل له عذرا لا أعرفه بل عدالة انت يدين تان هاي سنة في عنان يسان أردق من سفير ولالك أرادي عذر دار تضبات انشير maybe واساس وكل واحد وانا اكسنا maybe واساس maybe واساس maybe مركا ويديد بوير تضبات ان اد مريسي كان كوي تضبات ان ادو حتر هذا maybe ان عذر دار ليا انا انا وقران كرين وعقل قاقة توهم قفك هتوهم عقل قاقة توهم تاسنوا قواعد الله ربو ايو طريقة لا الى كربا انا انمرنو الهي سبحانه وتعالى وحينا بري خبر هدو يماد انا اسكوه بنو وحينا بري إن حقتا وناكسن قفك كم ملاينه وقفك ملاها وناك وش في عن أنه لر هذه إنه مرول بعذر دار إن قفك ودلبت إن مركا أنا وحنا ما قرين وحنا كما هذلين عندنا وحمو يدين وحن رأيت زي خبرك ماشي عن إصلاح خبرك حقتا رنت أبعد كي ليس أبان وقلت جي وحال إيه عدي إيه لبا أهري مول مركا كواد إن ويلك قبل دقور سبين المسلمي ودين تسلام كسوق علي waxa kale la yaadeeyay in ay isku guursadeen diinta islaamka qadiyad ah in ay diinta islaamka isku guursadeen shalay baa waxa daawacay ABC news iyo NPR iyo meelo badan ba qoray shalay laakiin qadiyad ah inuu wiilku islaamay waxaan u raadsaday khabar khabarkeedii baan soo helay sida la ii sheegay islaamnimaduna waxay ku sugnataa qofka sheegta inuu islaam yahay tawxiidkana ku dhawaaqa marka يا نوح قدي فضيلة الإمام ما نكي مشيقي إن شهادة أقبتي أياك هو الرمي ما قبضة أبهد أياك هو الرمي حل برد إلهان وولي قبضة أها أرنت أيضا هذا دول يستبتو كل أدو هذا ورية تهيو حقت هذا إيو سورس كاقة مشي كتي أنا قلت فتقيق مرة وإن عن سورس كاقة شيء لكن هو سورس أنكو قناع صنعي كالسونينا أنكو قبو إنو حقتي نبتا هيدي هاي مدك لو عربا إنو كو قدر قبضة أبهد أبهي أبين نواني المسلمة شيكا دو مركوا اسكا شيكا كوبان بي بي سي دي كسو باحي سايو إن شاء الله وركاس أو دوكومنتري أو كباحي طريقة دا ساحة دا أكو باحيو حفيز كا كوميونيكيشن داركتر بولي توس وغا باحي أي كيني دونان أو صوص أدق له لكن واهوبال كبادونا ننكاس وي قورستي ننكو نواني المسلمة غير كودان السيي وبالله توفيق انت كسكنا لها مهر حلالي وكسبيه فضيلة الامام نكر وانين عان قبرنا وقبر عان دين تيسا والعقا ما انتنا واحد من الله ذا هاي نكر وامسلمي سو مالذن واحد راح حلال برقا لغشا
سو ما وناك سنتين إن إلهان أي هذا شو ما دام أنو أنا هوبين لكن طبعا إلهان أما فاميلي كده الحرز ليدهين أرنت إن بابليك لا أركو ما دام إلهان أي تهاي جبر نجوين دتك سوماليات وحي أوك عيان أو بره بوشدة واحد ليان وحوي إلهان أي قالوا كأه إلهان أي إله ربان ملو وناكسن يريد خير له أي إله ربان شلي يجا أي دورتي ما أنت نوحي ليه وحربنا إلهان إن أجانه إن نن مسلم هي كعنتا وقبصدي أو لله فيونيو أنت إذا أه حتى شرعيا سمو ناكسنا إن بابلغ لك هانو وارنتا إن إلهي النبي صلى الله عليه وسلم وحير أعلن النكاح لكن واحد كتيرة إن أريمة السياسة دو ومرر مرر بدن ومعقد يعني أريمة بدن بدب بدن وضدك حرية عن هاي السنة مو ولا هاي ستان إن واحد عن دريمي نانيجا يأديه إن ما دريميان بقدين إيوه إسئلالين إيوه حاجة إسكافير إيوه دنكا إسكايق إيوه ويرك وبدن يهي أعداد وبدن تهي كل حكمة أي إيوه قراني يهان بأهرين تاس مركي هوران أو برايفد وغادي يهان هادان إيوه بابلي كاديغا يهو قبادو هادي سوشيك تي ويوه أي بابلي كاسوليك تو ترينين بان قرس دي الحمد لله نكو خطين تي إنكو هادي نوحبنينا نقانو إنو خبر كاسي خبر صحيح هاي قورك ورت خبر كونه موثوق يها يدا وشيكتي اني غورستي نينكي هبلها لفتجيسي ام انو خبركو خبر موثوق يهينا مركو كاسو غار قف ثقه او اد كو كلسونت هي ان ديانديسه يو اي حكشيغيس اد كو كلسونت هي اي كوغو فيلان ويس كاسو بحايسا ميد كاله ددكو وا كاله حكمدو وخا لغا يابا اديغا وخ كولا توسن اني انيغا تور الى ليهين ام واي ديع لهي ama inaan kugu waafaqsanahay fikirka hadda aad sheegtay oo ah ee maadaama ay gabadhu nagu weyntahay waxaan ku jeclaan lahayn inuu masaajid Soomaaliyeed ahay meher ku ka dhaco oo gabadha wiilka shahaadadiisu meesha ka dhacdo oo war xun oo lagu waa wuxuu aysa ku yaraadaan marka laakiin iyaga waxa laga yaabaa xikmad ahaan inay si kale u muuqatay ee waxa ku ixtiraamayna maadaama ay wax private tahay oo personal ah oo qoys iyo reer iyo haas iyo degaan iyo nin iyo naag ay tahay private ay leeyihiin haday jeclaysteen inay qarsadaan dadka qaarna public bay isku aroosaan قارنا برايفت بيجي إليهن مركاتي ساتش ألادين والرسبكت لكن وحان هبساني إنو سي حلالنا ودعاي ننكونا ومسلم يهي إن وحان هبساني إن آبهيد نبحي كيس كمان وحان أمدى الصوماليين يددك مسلم كا أحق الدينيسة أديغو أو إمام عبد حرسي أه إن إلهان عمر ننكا قوسدي ويهي نن مسلم أه أو موحد أه آبهيد نبحي intaan ka ogahay ninku waa muslim aniga adiga ina muslim tahay baan qiimeynaya saasan aaminsanahay laakiin ma ogaan karo xaqiiqadaada ilaahay un baa og in allah yaclamu sirra wa akhfa sirta iyo weliba wax ka sii qarsoon ba uu yaqaan laakiin anagu ma ogin caalimul ghayb ma ahi laakiin intaan ogahay ninkaas inuu islaamay anigu gabdhaan meheriyaa shuruudihii aan ku xiri lahaa meherka way ila dhammaystiran yihiin oo weligiina waa joogaa gabadhiina diyaar weeye ninkii guursan lahaa oo kuf u ahna waa joogaa oo shuruudii ahayd islaamnimadu ay ku caddahay intaas aan ka eegi lahaa way dhammaystiran tahay waana iska soo daahiri doontaa oo dadku iska ogaan doonaa masaajidada la isku arki doonaa insha allahu tacaala tiim iyo dadka muslimiinta oo soomaalida waa wada tukan doonaan insha allahu هلا سود ويان بغلوك يعني نكاد مؤلفة القلوب حقوا لي هي العقل السيء تعايا حقوا ما لها وحقوا لي إن السود وي welcome brother لي رادو لونا موتشيو سود وين يو مقرن الساعة هل نمو يدين زكذا سدات قفوا للسيء قف كأفراد وي قف كسوء إسلام والمؤلفة القلوب إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبه تذكر قلوب تضل سود ما يوم مركز دين تكون عصب ee lama rabo in la dhaawo oo dhibaato loo geysto oo ka dido diintii oo aan inagu sabab ugu noqono inuu kaban noqdaba oo meesha masiiba ka timaado marka waxay u baahan tahay in aad looga fiirsado waxa kale oo aan arkay dad waa gaal waa gaal waa gaal ku celcelinaya qofka muslimka oo gaal lagu tilmaama iyada gaalnimo ah waxaana shabaab ku haysanay weeye iyo dadka takfiirka ah iyo khawaarijta dadka inay takfiiriyaan oo gaalaysiyaan qofka iyo ilaahay suudaadu ku dhaw qofka muslim baan ahay welcome brother that's it fadilta imam
celebrity weeye gabadhani waa qof lagu dayasan karo oo ku dayasho ah taariikh cusub ka dhigta dalka Maraykanka. Gabadhii ugu horreysay ee xijaabaray Congress noqota, gabadhii ugu horreysay ee xijaabatay, gabadhii ugu horreysay ee xijaabatay Maraykanka ku kortay, wax ku baratay, ku ilmo dhashay. Fariin canke ah ayay bixin kartaa haddii ay nin ajnabi ah muslimna aan hore u ahayn oon muslim ku dhalan ay guursatay gabdhaha yaryar halkan lagu dhalayo, fariin canke ayay bixin kartaa? Dhaqankaasi dhaqan canke ayuu noqon karaa? Maxaa ka dhalan karaa? Ayaad islaada sayidi. Anigu haddaa yaan kuu sheegay, nabigu sal lla slam wuxuu yidhi man idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuu ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariim. Hadduu idiin yimaado qof aad ku qanacsan tihiin diintiisa, waa islaam inuu yahay, dhaqankiisa akhlaaqdiisana aad ku qanacsan tihiin oo qof edab leh uu yahay, u guuriya, marka labadaa shardi oo laga eegayay ajnabi iyo magaranaysaa keyru ajnabi iyo soomaali iyo kuma jirto, ma rabo marka inaan cunsuri noqdo oo aan gabdhaha u diido. Waxaabase hadda taallaba anigu ka imaam mashaakil aan la noolahay oo imaamyadu ay la nool yihiin North America jooga, ma aqaan Yurub intay la eg tahay, laakiin North America jira ee ka jira baa wuxuu yahay gabdhihii oo aada u fiican 99% wanaagsan oo wax bartay oo jaamacada ka baxay oo master iyo PhD iyo bachelor iyo adduun haysta wax bartay oo shaqaysanaya oo nolol raba inay tabcadaan iyo wiilkii kufka u ahaa oo lala yahay oo Soomaaliga oo ama la dilay ama alkoliista ah ama darooga gado gangster oo qori wata ama xabsi ku jira, yacni wiilkeedii ma joogo. Intooda badan waxay gaarayaan gabdhihii 30, 32, odagiina bud buu la hortaagan yahay. Nin ajnabiya ima keeni karti, nin ajnabiya xataa carab ima keeni karti, muslim iyo yani magaraysa gaalo lagamaba hadlinba, ajnabiba ima keeni karti. Diintu doona ha haysto ama muslim aada mukhlisa, ninka imaamka masaajidka looma ogola gabadhii in la siiyo hadduusan Soomaali ahayn. Mushkiladaasaan marka laba noolahayo fariinta ay dirayso ah wiilasha muslimiinta ah hala guursado oo ajaanibta ah, anigu shida uma qabo, dacwoba kama qabo. Waa soo dhoweynayaa gabdhaha in rag loo helo oo dhibaatadan la xaliyo dhib hor yaalla weeye oo aan la fadiilatu imaam Soomaaliyaad joogta masaajidkaad joogto waxaad arkaysaa billions boqolaal wiil oo Soomaaliya gabadhii Soomaaliya tegi kartaa, kasoo guursan kartaa. Maraykankaasay joogaan, Yurub ay raggi joogaan. Raggu waa dareemi karnaa in xoogaa dhibaatan ugu dhacday, laakiin inaan dhiiri gelinno in gabdhaheenni ay rag kale oo ajnabiga guursadaan annagoo joogna, taas naftirkeedu soo dhaawac maaha fadiilatu imaam? Mushkilaa waa aragta. Okay, horta anaga Canadan joogaa 400 wiil baa lagu dilay. 400 wiil, 400 gabdhood jaamacaday ka wada baxeen. Wiil Soomaaliya joogay soo guursan kartaa, iyo mid haddeer gala Canada kuwa la yiraahdaa jiro cusub hadda soo galay kala Canada buuxa, waa aad iyo aad. Ha, wiilashaas waxay u yaqaaniin faab gabdhaha yar say wallahi baa iyaga la yiraahdaa faab, fresh out of the boat, fresh out of the boat. Gabar xamar ku dhalatay oo wiil baadiye ka yimi guursan la yiri bay la mid tahay inay isdishaa laga yaaba badda isku tuurto, soo ma arkeys? Mashaakilka jira inay kan ajnabiga ah oo muslimka ah dhaqanka iyo firi waxaa la rabaa markaad xaaskaaga aad joog karaagarays, if you crack a joke, haddaa kaftan u sheegtid oo ay fahmi weydo ay ku fiiriso baasha isugu kin bixi mayso. Marka iyadu kaftan kuu sheegtana aad qosli weydid, adigu markaa u sheegtana aad ay qosli weydo, noloshu way adkaanaysaa ama maba sii soconaysa, ma daa'imayso. Marka waxay rabaan gabdhuhu inay la kaftami karaan oo markay kaftan sheegaan garanaya, oo kelmad markay tiraahdo waxay ula jeeda sii fahmaya oo ay isku dhaqan yihiin. Wiilashaan halkan ku dhashay ama halkan ku koray ajnabiga ah baa innaga inuu ka dhow wiilashan aad sheegayso Soomaaliya jooga gabadhahan uga dhow, isagay garanayaan, isagay af yaqaaniin, isagay isku dhaqan yihiin, isagay fahmi. Wiil kaloo Soomaaliya soo marka kuma ficna wiil kaloo Soomaaliya oo halkan ku dhashay oo WhatsApp oo scrollku ka dhacayo wiilka say wallahi ah oo halkan jooga. Waxaan ku iri marba baan jeelasha waxaan ka akhriyaa khudbada u tagaayo hadba markaan dhowr bilood joogaa mar siiyaa maalin siiyaa khudbo. Khudbada markaan tago dadka muslimka ah oo xiran Soomaalida u badan, dadka muslimka ah oo xiran qabiil ahaan marka la tiriyo Soomaalida ugu badan,
waxa xiranna waa wax soo dankayar gabdhahoodii waa wada joogaan iyagoo magister iyo b h d qaatay wallaahi maalin dhaweyd gabar baa la ii keenay master bay haysataa last 6-7 years bay shaqaynaysay oo dowladda u shaqaysaa lacag fiican bay qaadataa nin bay laada marka musiibo jirta weeye xal in loo helana waa jeclaan lahaa marka xirxiriddan tirada badan anigu personally I don't advocate because dhib baan hayaa kun wiil oo wanaagsan oo saalixaada aniga haya ugu soo xir gabadhii guur rabto wanaagsan diyaar meelaan raggii meelaan geynaan la'anahay raggiiaan meelaan geynaan la'anahay marka gabdhaheennu annagay nugu fiican yihiin annagaa u baahan annagaa kor u qaadayna haa annagaa geel iyo waxaan ka bixinaynaa hub iyo lacag iyo wax walba ka bixinayna gabdhaheenna allah idin barakeyn fadiilatu imaam hadalkaaga waxaa ku jirtay qadaf in gabdhaha loo geysto baraha bulshada waxaa ku badatay in dumarkii la caayo in raggii la caayo waxaa ku badatay hebel waa zinaysataa ama heblaayo way zinaysataa bal in qof lagu tilmaamo inuu zinaysto ama galmo xaaraan ah dad waxaa jira carabiga aan aqoon galmo aan ninka gabadha qaba gabar uusan qabin u galmooda ama gabar u galmoota nin aan qabin in qof lagu tilmaamo maxay sharcada islaamku ka qabtaa sayidii faray tafadal allah ku karaamayo akhi masaladan waa masalo weyn waxaa jira xuduud wax la yiraahdo xuduud xuduudda lasoo dejiyey ilaahay uu dejiyey lix xad baa lagu sheegaa inuu yahay xadka sideetanka jeedal ah waxaa la dhahaa xadulcirdi ama xadulqadaf suuratu nuur bilowgeedoo dhan baa lagaga hadlaa qisooyinkii caaisha ifkigeedii iyo buu kusii daba xiran yahay oo ilaa gadaal kasii haystaa laakiin horay axkaam guud buu kaga xiran yahay suuradda ku bilaabata qofka zaaniga ahi xukun buu leeyahay xukunka uu leeyahay qof aan zaanigaas ahayn haddii lagu tuuro qofkaas lagu tuuray waxaa ka ratimaya xukun kale oo isaguna xad ah laba xad baa halkaa isgarab yaalla xadkan waxaa la yidhaahdaa xadulqadaf ama xadulcirdi xadka isaga ah nebigu sal allahu alay wasalam maalintan aan sheegayey oo uu ka hadlayey masaa'ilkan hadda dhowrka ah oo guursashada la guursanayo aayaadkaas ay soo degayaan oo carafa la joogay wuxuu yidhi ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam dhiigagiina iyo xoolihiina iyo cirdigiinu xaaraan bay kala yihiin macnaha qofka muslimkaa wa macsuumu dami walcirdi waalmaal ma kuu banaana sidaan dhiiggiisu kugu banaanayn inaad daadi sidoo dishid baysan kugu banaanayn inaad cirdigiisa banaysatid qadafka waxaa la yidhahdaa qof inaad ku tilmaantid waa zaani maxay ku sugnaataa marka waxaa la rabaa afar markhaati in la helo afarta markhaati waxaa cajiiba afar nin waa inay noqdaan markhaatiyada waxaa jira meelo ay dumarka keliya ka markhaati furaan iyo meelo ay ragga keliya ka markhaati furaan iyo meelo ay wadaagaan maalka way wadaagaan waxaa la rabaa haweentu inay laba haweena iyo nin ay isla markhaati furaan meeshii laba nin ay joogi lahaayeen haddii la waayo nin iyo laba haweena waa xoolaha marka laga hadlayo markii ilma laysku qabsado yaa dhalay cunugaan laba haweenoo meel ku wada umulay yaa dhalay ay wiil iyo gabar noqdaan oo isku qabsadaan oo anaa dhalay wiilkii anaa dhalay ay isku qabsadaan xukunka waxaa kala saaraya hal haweena kala saaraysa qof dhan bay dhisaad garaynaysaa oo go-aan ka gaaraysaa nasabkiisa iyo cidda uu leeyahay hal haweena haweenta umulisada ahay nin la weydiin maayo 10 nin hadday meelaha yimaadaan oo dhaha annagaa markhaati furayna laga yeeli maayo dhankan markii zina la joogo afar raga oo caadil ah baa loo baahanya inay ka markhaati furaan afar haddii la waayo saddex ay noqdaan saddex hadday noqdaan cumar bnkhataab radi allahu canhu saddexdii u timi wixii uu ku sameeyaa lagu samaynaya waa la karbaashaya saddexdooda sideetan jeedal baa midkiiba lagu dhufanaya intaa keliya maaha ina aladiina yarmuuna waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yatuu biarba waxaweye waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina allaha ghafuurun raxiim yacni kuwa ku ganaya qadafka ku tuuraya gabdhaha muxsinaadka ah haddana aan afar markhaati keeni karin afarta markhaati maxay yihiin maxaasaa loogu adkeeyey dembigaa dembi weyna waxaa la rabaa qofku isagii ilaahay inuu u dhexeeyo dembigu ilaahayna uu u toobad keeno rabbina uu ka dhaafo laakiin cirdigiisa in la sharaftiisii la banaysto oo lagu tunto lama ogola saa darteed waxaa lihi afar nin oo arkayey shaqadu inay socotay maaha afar nin oo ujeedin in iyo naag qol wada galay ama gaari isku kaxaystay oo meel islaaday bannaanka ah
ama ma garanaysaa gacanta is qabsaday ama is dhunkaday ama is taataabtay, xataa iyagoo qaaqaawan oo sariir wada jiifa, afar nin oo aragtay ma markhaati furi karaan. Laakiin afar nin oo galmo dhab ah oo cad arkay oo daawaday oo arkay oo isaga markhaati furay oo isla arkay oo hubiyey oo iyaguna caadilin ah kuna talagalay inay sheegaan, un baa laga ogolyahay inay qofka zina ay ku sheegaan. Haweenka maxaa loogu diiday meeshan? Waxaa loogu diiday haweenka way xishoodaan, hadday arkaan inay naag isfuushan inay cararaan baa laga yaabaa, ay sii jeestaan, uma fiirsan karaan raggu. Laakiin waa laga yaabaa inay daawadaan, rag keliyaa la ogolyahay, rag caadilinaa la ogolyahay. Hadday saddex noqdaan marka maxaa lagu samaynayaa? Lama ogola inay sheegaan, waa inay aamusaan, aysan cidna u sheegin. Hadday laba yihiin, waa inaysan cidna u sheegin. Hal qof haduu yahay, waanaysan cidna u sheegin. Abadan weligaa cidna uma sheegi karta. Haddaa sheegtid maxaa dhacaya? Kow, sideetan karbaash baa lagugu dhufanayaa. Labo, waxaa lagu qorayaa inaadan markhaati gelin abadan, weligaa inaadan markhaati noqon karin, oo taacadii baad ka baxday, faasiq baa tahay. Qodobka saddexaad, faasiq baa tahay ilaa inaad toobad keentid oo aad wanaagsanaatid oo ummaddu ay ku aragto oo laysaga markhaati furi ninkaasi wuu fiicnaaday la yidhahdo. Marka adigaa kreditkaagii miiska saaraya, qofkaan aad zinada ku sheegaysid lama ogola. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunyaa. Aayadda ifkiga markii la dhammeeyo qisadii caaisha radiallahu canha la nabsaday la dhammeeyo, gadaasheeda ayaa waxaa leeyay kuwa ku tuumaya gabdhaha ghaafilaadka oo ka ghafilan zinada oo ag ilowsan cafiifaadka ah oo dhowrsoon, mu'minaadku ilaahay rumaysan, gabdhaha nimanka ku tuhmaya qadafka ku tuurayo zinada ku sheegaya, kuwaasi lucinuu fi dunyaa walaakhira. Adduuniya aakhiraba waa malcuuniin, malcuun waxaa leeyahay qof naxariista ilahay laga fogeeyey. Aakhirana naxariis arki mayaan, ahlu naariin wey, adduunkana naxariis arki mayaan. Wuxuu yidhi walahum cadaabun cadiimna waaliyin, cadaab aad u xanuun badan buu ilaahay ugu ballan qaaday. markaas wuxuu yidhi yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, waa maalinta ilaahay uu ka hadlinaya gacmahooda iyo afkooda iyo lugahooda iyo carabkooda, iyagana ay ku markhaati furayaan. Marka dembigaasaa u weyn baa si sahlan loo banaysanayaa. Guriba isla galeen, meel bay wada marayeen, gacanta isagoo haystaa la arkay, bicture babaraadsi baa wuxuu soo qaaday bicture naag iyo nin meel wada taagan iyo qof xagga. What is this? Bicturka maalintan rabaan samayn karaa saan doona. Sharaxadu maxay ka qabtaa gabar ajnabi in la gacan qaado, fadiilatu imaam? Masalo wax way xaaraana oo aan banaanayn gabar inuu taabto ninku, laakiin waa masalo sagiira la yiraa, sagiiro. Dambiyada sagiirada la yiraahdo weesada lagu dhaafo wey, oo salaada lagu cafiyo, oo aan dembi kabiira ahayn, soo ma arkaysa? marka gabar waa iska salaami karaa wax weyn maahan? Maya, waa dambi xaaraam wey, xaaraam wey inaad salaantid. Xadiis waxaa jiray nabigu uu leeyahay inuu naar taabtaa uga khayroon inuu ninku naa gacanteed taabta ajnabiya. Laakiin haddii aad taabatid oo aniga la ii kaa keeno aan rabo inaan ku xukumo, waxaan ku leeyahay orad weesayso ilaahay u toobad keen, waa lagu dhaafaya. Inaan ku xanto waa dembi kabiira. Walaa yaktab bacdukum bacda, qur-aan baa kusoo degay. Laakiin masaladan qur-aan kuma soo degin. Masalo qur-aanka lagu xarimay oo la yidhi ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumu, ma jeceshahay walaalkaayo dhintay hilibkiisa inaad cuntid? Maya, masalo saa ilaahay u weyneeyey oo saa u fogeeyey oo nabiguna uu yidhi sal allahu salam xadiidkan, bal si fiican u fiirso sayidi. Wuxuu yidhi yaa macshara man aamana billisaani walam yufdi liimaanu ilaa qalbi laa taqtaabu lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca allahu cawratah waman tatabaca allahu cawratahu yufdixhu walow fii jawfi beytih. Subxaanallah, dadka qalbiga aan iimaanku u gelin oo carabka keliya mu'minka ka aho, yani waxaa la sheegaya inuu munaafiq yahay oo qalbigiisa iyo afkiisu aysan iswaafaqsanayn hadduu sifaatkan leeyahay, laa taqtaabu lmuslimiina, muslimiinta xamanina, walaa tuceebaynina, ha raacraacinina dhaawacyadooda iyo gaabkooda iyo khaladaadkooda iyo gafafkooda. Qof aan gaf lahayn ma jiro, kullu bni aadam khataa. Ha raacraacin oo ha fashilin oo ha expose garayn. Maxaa yeelay haddaad saa samaysid adna ilaahay baa ku raacraacaya. Qofku ilaahay raacraacana wuu fadeexaynayaa, walow fii jawfi beytihi, dambi uu ku galay baa ahaatay. Ilaahay hadduu ku fadeexeeyana aad ceeboobaysaa, adduunka ku ceeboobaysaa, aakhira intaan la gaarin. Marka lama ogola, masale weyn weeye. Dadka bini aadamka ah dunuubtooda iyo waxa ay galeen iyagii ilaahooday u dhaxaysaa, malaa'ig baa garbaha ka saaran, lumi mayaan, acmaashaas lumi mayso. Dembigay galeen waa la qoraya, waana lagula xisaabtamaya. Hadduu ilaahay u dhaafayana isagay jirtaa, hadduu ku ciqaabayna isagay jirtaa, adiga laguma dirin, daabadna maahayd, malaa'igtii saarnaydna maahayd.
waxa lagu diray taada kuguna filan kullu waxa haysta qof walba soomaali waxay tiraa geed walba in gubtaa hoosta qof walba wuxuu la ooyo waa haystaa oo dembiya ku mashquul waxaaga dadka waxooda u daa intaas weye inta muhiimka ah fadiilada imaam arrin kaloo soo noqnoqotaa jirta ee gabdhaha halkan ku koray ama qaar kaloo ka mid ah oo diinta islaamka si fiican u baran ayaa masaladan na soo weydiiya gabadha misaal gabadha adiyoo joogta ama gabadhiidiyoo joogta iyadoon aniga la iweydiin ama aan aabihii gabadha dhale la weydiin ma la iska nikaaxsan karaa fadiilata imaam hadday ama gabar tahay ama garoob tahay weliba garoobkaa u badan oo raggu waxay dumarka ku beer laxawsadaan gabadha garoobka ahi weli uma baahna arrinta iyadaa noo dul istaag sayidii fale tafadal mashkuuran maajuura hadde waa maanta waxa weeye waxaan faafinaynaa waxayla tahay diinta islaamka aad u faafinaynaa meelo badan baan garaacaynaa kow horta gabadha muslimadda ahi weli bay u baahan tahay maxaa yeelay nebigu sal lla slam wuxuu ilaa laa nikaaxa ilaa biweliyin wa shaahideyn laba markhaatiya iyo weli in la helo mooye nikaax ma jiro wuxuu kaloo yidhi ayuma mara'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil fanikaaxuhaa baatil fanikaaxuhaa baatil gabadhii guursata weligeeda idankiisa la-aantii nikaaxeedii waa baatil saddex jeeru weliba ku celiyay saa darteed lama ogola weli baa loo baahanya masalada ah gabadha garoobta iyo gabadha bikrada in la kala saaro bikr waxaa layaa af carabiga gabadha aan guur soo marin labadaa in la kala saaro waa masale khilaafiya jamhuur ulculamaa waxay qabaan gabadhu ama meher ha soo marto ama yay soo marin garoob ha ahaato ama yaysan garoob ahaan mar walba weli bay u baahan tahay waana sida raajixa ah laakiin madhabka xanafiga wuxuu qabaa gabadhu haddii ay weli haddii ay soo martay meher oo horay ay usoo guursatay xikmaddii laga lahaa walaayada oo ahayd inuu u dagaalamo oo gabadhu way xishoonaysaa isagu u doodo oo meherka iyo arrimo badan uga hadlo oo xuquuqdeeda uu u doodo oo isagu advocate u noqdo waa laga maarmaa iyadaa isku filan iyadaa isku filan saa darteed nebiga sal lla slam xadiis uu yiri bay daliishadeen daliilkoodayna haystaan wuxuu yiri albikru tusta'dan waalayimu tusta'mar yacni labadooda wuu kala saaray gabadhan wuxuu yiri idan baa la weydiinayaa gabadha yar ma lagugu meheriyaa ninkan hadday iyadu keensato laga hadli maayo waxaa la rabaa nin loo keenay baa laga hadlayaa dhaqan la yaqaanay maaha intay gabadhu tagtay inay nin keensato laakiin waa loo keeni jiray ninkaa u dooni jiray u raadin jiray nin fiican buu usoo heli jiray ninkaa fiican buu u raadin jiray gabadhiisa u keeni jiray marka loo keeno tustadan iyada waa la weydiinayaa idan see idankeedu yahay nabiga marki idanuhaa sukuutuhaa buu yihi sala allahu aleyh wasalam way hadday aamusto le hebel baa lagu meherinayaa ay aamusto that means way approve garaysa assukuut calaamatu rida yacni aamusku wuxuu calaamad u yahay ama daliil u yahay inay raalli ku tahay ama gabadhan amar baa la weydiinaya inay tiraahda halaygu meheriya ninka baa laga sugayaa iyada tan garoobta ah way ka yacni geesisan tahay sababta waa qof meher iyo guur soo martay oo waa khabiir weeye tanuna waa qof cusub oo jadiid ah qofkuna wuxuu ku cusub yahay usan khibrad u lahayn weligeed waa lagaga laga advantage baa laga qaataa saa darteed bay leeyihiin fuqahada xanafiyadu maaha daruuri laakiin sida raajixa jamhuurta madhabkooda weeye laakiin qofkii madhab ahaan ku qanacsan in gabadha garoobka la meherin karo biduuni idni waliyaha ku qanacsan madhab ahaan ugu qanacsan anagu ma dhahayno meherkeedu waa xaaraam waxaan leenahay madhab min madaahib ahli sunna waljamaaca kamid a ayay qaadatay laakiin waa laga rajaxaya waa daciif madhab daciifa wey wallahu aclam marka madhabta ay shaaficiyadu haysato oo soomaalida gabadhu ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato waa in aabaheed joogo dagaashana weligeed weligeed aabaheed weligeed aabaheed walaalkeed adeerkeed bixinaya marba wiilkeedu bixinaya wiilkeedu hadduu qaangaara joogo isagaa bixinaya ka awleysan cid kasta ka xiga aabaheed hadduu joogo isagaa bixinaya walaalkeed sidii dhaxalka ayaa sida raajixa la marinaya dariiqadii dhaxalka cidda dhaxlaysa iyada dhaxalkeeda leh markii kaalawaa kaasaale kaalawa say isugu xigaan bay isugu xigayaan wallahu aclam anagu marka mar kale waxaan kugu soo celinayaa ilhaan ninka ay guursatay inta aan nikaaxu dhihin ka hor ayuu diinta islaamku soo galay inta uusan guursan ilhaan sidaas ayaad noo xaqiijinaysaa sidaas weeye sida aan anugu aan warka ku hayo anugu ma joogin de meesha ku islaamay laakiin khabar mawthuuqaan hayaa oo aan ku kalsoonahay wuu islaamay kadib baa meher islaam dhacay oo shiikh iyo walaayo iyo weli iyo shuhuud ba ay joogaan aabaheed ayaana meheriyey cumar aabaheedaa bixiyaha aabaheed waa weydiin kartaan maxaa weydiin weynan isaga oo xogtaasaad haysaa qolyihiina wariyayaasha ah inaa weydiisaan bay maasha allah inuu aabaheed bixiyey
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر له ذنبك. فديت امام ان ما حد سين له تلجود رجع الصوماليات رمتي دول دلال عدو فرب بدن يا رجع الصوماليات هايسته ان وحن كلا جرال عنا هنا مقدسية بوساسية هرجسية بربرية برعية بيد بجوجنو إيه إن وقوي أمريكي يوروب جوجنو حاجة مسؤولية دي رجع لها واحد مدعين كسي سقيان دمركي المه ولا جت تجي ما حد تلاسين يسار رجع الصوماليات. والله كلي أنا أقول لفتيه وعادي نير مدة عمو شدة ده عسكب بدن عروت هذا وكور هيا الحمد لله ولا عيارة ولا شيء كيستا وحبر الشوط ده كور هيا شقده وشقا عدك ما سهلنا لكن من رجع كبيه كرا نكا رجع نقو طلق عن سيني يواتها ما سهلنا هذي كرات هاي برواقو إيو نبض إيو سهلنان إيو سي سهل أو مارت بسيطة لو جوغان لو مجو شغالة قريقة إلى أنت عرورتا لشيكي سيقودا باهيدو هذا اسكو دايدين أبو حسيد إنا وقت اللي قادتين وضرورة سيدي حوليه بقى الله راعة عرورتا نيقا وقت السينة ويكلوا مياه إلى هاي نقام اللو بيا أولاد دي لكن أولاد بضنبا وحي كل انتي لأنت وارد خاصة أبا المها بابا أيو حلابي وأما حبسية دا كتير عمل الله بدن كودا مركا أوفير ستيد سنجل مادر باكوريسي وحان كلا ترنيا رقا بريها دولد أو عيرتا إني كسارة عروتا إلهاس المه وكوبا بأن ما غان سادو تغانين سيستم كا نورد أمريكا وسيستم كابيتاليزم والاسكود النوريا نيبر هود كا داتكا جوغا أفريج إنكم كودا واليغا dadka iyaga ah guriyaha valueyooda iyo deegaanka iyo kirada iyo deegaanka iyo kulli wasleeyin school walba xaafada uu ku yaal baa lagu siiya budgetkiisa dadka anshuurta laga soo ururiyo qayb kamida iskoolada la siiya marka iskoolka fadhiirta imaam fadhiirta imaam laanta afka Soomaaliga BBC du waxay hadda qoreysaa 7 daqiiqadood war ku jira oo sheegaya sayga cusub ee Ilhan Umar wuxuu qaatay diinta islaamka afayn waxa la ilhaan ayaa sheegay in tiim uu qaatay diinta islaamka waxa maalin ka hor dalka mareykanka ku aqal gashay xiliban ilhaan umar oo ka tirsan aqalka kongreska ee mareykanka lagu soo doorto minnesota ilhaan ayaa barteeda instagramta ka soo dhigtay sawir iyada oo sayga cusub teammate iyada oo qortay waan guursaday waxaan lamaan ku ahayn siyaasadda haddana waxaan ku noolnahay nolosha waxaan haddana saaxiib ku nahay nolosha barako الحمد لله afayn waxa lay ilhaan umar oo lagu magacaabo jamie selfan ayaa bbc u xaqiijiyay in team mate uu qaatay diinta islaamka waxa walaanta afka soomaaliga ee bbc da ayaa hadda qortay warkaas waxaan filayaa inaad u jeedaan horena waad igu sheegtay 7 minute ayaa warkaas soo dhacay marka screenshot waa laga qaadan karaa dabcan cidii ay qusaysay iyo meeshii aad barnaamijku aad ayuu soo soo toosay 7 daqiiqo ayuu ku jiraa warka ayuu ku jiraa laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aan mar anigu shaqaaleed ahaa ayaa qortay BBC duna aan ka hor sheegnay aha laakiin BBC du waa source aad u fiican oo runtii muhiim ah aad iyo aadna lagu kalsoon yahay warkooda marka masha Allah barakallahu fiik fadilatu imaam dadkii tuhmay inuu ninkaasi gaal yahay aan uusan muslim ahayn ما حد ييجي وجدين يسامحه وبنان. واي توبة كيني كران جهلي بنا والله جو عذر داري إن شاء الله تعالى. لكن دق دق هلا دايو. أريمه برايفت كأنا. هلا يلبه. سفيل تيجا واحد اللي يرادو. سومالي ده وين الجري لاي بنزاني وحوجا يربى بنزاني هان تري دتك. أنت هني بنزاني قاعد وأقولنا هاي دتك إيه برايفت سيقول اللي داي. لكن دت بدن بارو قولين. البحني ما اللي بعيه. دتك وين البحان وحيابه برايفت كأ إسكت ida private kaaga waa ku deynaya hata ogtahay ninba maalin nin Soomaaliya wuxuu igu yiri meel baan ka shaqeeyaa markaas wuxuu igu yiri xagee meesha ka shaqeysid maadada aan ku shaqeeyo caafimaad ah buu baranayay markaas wuxuu igu yiri sheekh meeqaam shahar qaadataa bish saacad inta lagu siiya markaas waxaan ku yiri arrintaas soo private maaha ninkaas waa igu xanaaq marka waxaa loo baahan in la ilbaxo oo waxyaabo waxaa jira mushaharada la sheegaa jira mushaharada public ah waa la sheegaa qaar baa website-yada la geliya waxna waa private oo qofka xogtiisa khaaska isaga leh waxa khaas ah xaaskayga iyo reerkayga iyo caruurahayga iyo arrimahayga khaas weeye
anigu wixii aan kula wadaago kula sheer garayana waad arki kartaa waxyaaba aan la taaban baa jiro bilowda beelta ah haweenka iyo caruuraha iyo lama taataabto masaa'ilkaa marka iska daaya ka ilbaxa qofkii hadda khalad ka dhacayo ninkaa muslimkaa gaal ku sheegay ilaahay ha u toobad keeno ilaahay towxiidka ha qabsado ha yiraahdo ashhadu an laa ilaha illallah waashhadu anna muxamed rasuulla waxaa dhici karta kaagu inuu buray markaa qof muslimna gaal ku sheegtay lama rabo in lagu degdega arrimahan waxyaabaha aan ku haysana al-shabaab iyo burladuulka iyo xagjirnimada iyo ma garanaysaa masaa'ilka iska kharriban bay ka mid tahay walaalkeen ha lasoo dhoweeyo diinteennu soo qaatay waa in la welcome gareeyaa waxna la baraa waa in la tusaa wejiga wanaagsan islaamku leeyahay islaam dadka caayaya hadduu maqlo gabadhu shalay waxay soo qortay statement aan aada uga nahay waxay tiri soomaalidu waxay og yihiin inay xanto xaaraam tahay haddana way jecel yihiin inay dadka xantaan waxay og yihiin in qof in gaal lagu dhaho ay xaaraam tahay muslim ah haddana way ku dhahaan waxay og yihiin inay ma garanaysaa sa yacni marka ma fiicna qofka in la didiyo dadka mu'allafatulquluubka ha lasoo dhoweeyo ilaahayna ha loo toobad keeno arrintuna halkaa ha ku danto walaasheenna runtii anugu gabadhaas isma naqaan beer sanari laakiin waa jeclaa danna iima hayso sidaad adigu sheegtay siyaasad kanadaan ku noolahay laakiin meeshaasaanba kaga dhargayaa adduunkao dhan muslimiinta jooga bay waxay u tahay waxtar markay intay white houseka fadhiisatay tiri koofiyadaas madaxa ii duuban waa ii duubnaanaya oo la yidhi kuma qorno sharcigan lama ogolo maxkamadaha iyo aragtay lama ogolo in lala galo sidaasoo kale u ahaa housekuna lama ogolo in koofiyad lala galo iyo madax daboolan ayadaa darteed loo jibiyay sharciga ani wax weyn wey qof muslima ugu qofkii muslima ugu horreeyo haweena oo xijaab la gala gabadha kaloo muslimadda oo la joogtaa waad aragteen dadkeeday lamid tahay intaas ay dhaanto ku karaameeya waa soomaaliya ku karaameeya waa gabadhii niyo meel gaartay taageer oo buustigareya waxaan ku khatimayaa intii maagtay oo reer minnesota ahayd waxaa laydinka rabaa inaad u odaysaan oo doorataan intaa ku maslaxa gabadhaas baraka allahu fiikum maasha allah fadiilatu imaam jazaka allahu khayr wa axsana allahu ilayka wa ghafara allahu dambak sayidul kariim jazaka allahu khayr aad bay runtii sharaf iigu tahay iyo farxad inaan halkan ku kulanno waxaana rajaynayaa marar badan inaan halkan ku kulanno su-aal kale oo igu taagan ayaa jirta fadiilatu imaam adiguna aad ka shanqanisay raggii soomaaliyeed markii gabdhihii loo soo doonto wuxuu leeyahay wiilan adeer u ahay guurso gabadhiina wiil ay dabeecad taqaano la ciyaartay rabtaa durba la isku soo boodbagal la isisaariyo balliyadii jacaylkaa soo wada burqanaya romantic iyo waxay rabtaa xabibi iyo hani in la yidhaahdo wiil ama iskuul la dhigta ama jaamacadda la dhigta ama isku xaafad yihiin ayay rabtaa oo ay shukaansatay asagiina maaragtay meel ayaa wax u yaalaan wacyiga jirana sidaan kuu sheegay waa ka dhacsannahay haddaan reer waqooyiga america nahay ama yurub soomaalida joogta odayaasha ah maxaa tala siinaysaa ninka inta gabadhiisa wiil muslima oo soomaalihii ka soo doonay shuruud ku xiraya ee diidaya ee guurka carqaladaynaya maxaad u jeedinaysaa isaga ninkaas horta waaqica keliya kama dhacsane diintu ka dhacsan yahay dhaqan xumo weeye qof gabadhaadu meelaysan ku faraxsanayn inay gasho sharaf maaha gabadhaadu waa inay qoslaysaa markay kaa tagto gurigaaga qosol bay ku joogtaa habinimay ku joogtaa iyo farxad inay farxad la gasho meesha ay gelayso baa lagaa rabaa nin muslino inta kuu yimi wiil muslin oo kuf ah oo gabadhaada kuf u ah labadii shardi oo aan sheegeyna leh diin iyo khuluq hadduu akhlaaq xun yahay gabadhaada waxaad ka dhaadhicinaysaa aabo ninkan uu akhlaaq xun yahay alkoladu cabbaa adiga hadhow intuu khamro cabbuu ku dilayaa ilmahaagiibuu dilayaa dhibaatuu idiin geysanayaa adoo ooyayaad ii imaanaysaa xanuun bay igu haysaa si nadiifa oo sahlan uga dhaadhici ugu sheeg caqli baan kuu ahay anaa kula jecel meel wanaagsan kanina ka daa mid kale raadi laakiin gabadha in lagu khasbo nimaysan rabin oo aad adeer u tahay ninka adeerka u tahay gabar kale u raadi isaguna wax haday daydo shukaansigay baasha ku fiican tahay inta hadda aad akhriday oo jacaylkiiyo xubiga ah qof weliba xaqba u leeyahay gabadhaada marka ha ka ciilin qosolka iyo farxadda guri raaga oo daa'imana waxay ku heli kartaa ninkay ku keensatay inaad ku taageertid oo sabood garis aba ma ka heshay haa nin fiican weya muxuu ku fiican yahay iga sheekee bal nakeenhadraado shah isla cabtaan bal iga sheekee haye waxaas ka waran su-aalaha abdu soo weydii sidii nabi yuusuf haddaad noo nabiyullaahi muusa gabadhii markii ceelka isku arkeen haddaad noo dulmari kartana waxay tiri qawiyun amiin ninkaas sifaad uu leeyahay oo mucjisaa bay ku aragtay waxay tiri waa qawi oo dadkii meesha wax ka waraabinayay ragga ugu xoog weyn buu ku jiray
xooguna waxyaabaha ragga lagu xushay buu ka mid yahay. Amiinna waya tiriyo intii aan la socday ima fiirin, wuxuu yidhi anaa kaa hormaraya hayla hadlin, aabaha intaa ii geynaysid wadada dhagax iigu tuur, dhankaan u leexanayo. Marka markay wadadu kala leexato xaggay dhagax ugu tuurtaa, xaggaasu aadaa, gadaashiisay socotaa si uusan u arag. Marka waa waa nin wax lagu aamini karo aamin ah, ammaanadii ma dayicin oo iskuma dayin inuu dhibaato geysto. Waana nin qawi ah, hadda ogow diinna ma haysan waagaas ma ahayn nebi ka hor, nebinimada ka hor bay ahayd. Markuu soo noqon doono 10 sano kadib weye, marka nabuwada uu la kulmay isagoo reerkiisa wata. Marka yacni waxyaabaha qualitieska ah oo ay gabadhu ninkeeda ku xulanayso iyaduna way taqaan. Mida kale cultural differences baa jira, war meeshaanu garowa maaha, meeshaa North America la yidhaha garow wana dhaqan bay leedahay. Ahlu maka adra bishicaabiha buu yiri nebigu bay yidhahdaa carabtu ahlu maka, iyagaa ina ka yaqaan laababkeeda iyo luqluqyadeeda. Ninka reer xamarka ahi xamar sida looga nool yahay isagaa ka badiya ninka beledweyne ka yimi ama dhuusamareeb ka yimi ama kismaayo ka yimi, isagaa ka badiya. Gabadhan halkaanay ku kortay dhaqankaanay leedahay, dhaqankeeday rabtaa, wiilka adeerka u tahayna ilaahay wixiisa ha u sahlo, iyadana waxeeda u fududee oo u dhaqaale ku sahal oo weliba ku caawiyo ku kaalmeeyo waxaad yeeshaa la maaragtay la tabantaabi. Haddii kale iyaduna waad fashilmaysa, adna waad fashilmaysa. Wallahu aclam. لو سمحت فضيلة الشيخ فانكحوا ما داب لكم من النساء مثنى وثلاثة ورباعة فإن قفتم ألا تعدلوا وكبدنا فواحدة فواحدة مركا بل آيادة سداد نوض المرتو نيكا سومالي قاها وغويقا أمريكا جوغا أما يوروب جوغا هاوسينكا كجيرا تاكسيقا وضا أما تراجا وضا مالين با استيد ربينو ناكو قرشدو مدي المها أولشانا كتاقيا أما أفريكا انتا هذا مدكا لكسو حماينيا آيادة أن الدليل سنة يولا مثنى وثلاثة ورباعة سيدي ما حد كلا لا والله نورتا مسألة تعدد زوجات إلهي وبني مرة أن حرمه إنه واحد اللي بني لكن هل كان دول كان لجوجو ونورد أمريكا عاد بيو أذكرها إن هل قيس لكوريا مشكلة وحبا خطر لو جت رأين لبني سقوط تكتورير هل إن بدم أو كوا في اللانكا ما قيسا عيالك إيو شقادو ذا إيو سكولك إيو يعني you can imagine ما سهلنا iyagii markay intaa dayacdid inaad kuwo kale aad madaxa la gashid, gabar walbana waxay xaq u leedahay nin inay gacanta qabsato. Maca dalika waddankan lagama ogola tacadud zawjaad, xaaraam weye, waa la isku xiraa. Marka maxaa imaanaysa inaad wax la qariyo oo tuugo la sameeyo oo khiyaamo la sameeyo oo wax la laalaabo oo qof markaa xuquuqdeeda lagu tunto oo gabar la qariyo? War gabadhaa nin baa dhalay, reeray leedahay, waxay jeceshahay inay muuqato inay meel degan tahay, nin hebel baa qaba la yiraahday jeceshahay, intay ilmo dhashay in la yiraahdo yaa kaa dhalay tiraahda ma aqaan wax iga dhalay, ceeb weye, karaamana maaha, sharafna uma aha. Haddaadan marka si raganimale wax u guursan karin oo babliga sidii odayaashii garow joogay ay afar afar u guursanaya xamar iyo aysan cidna uga baqaynay ay waddankuna ogolaay oo sharcigu ogolaay oo diintu ogolayd, waa meesheeda. Laakiin halkan adeer xabadii baanba lagu filnaan karin. Ninkii marka xabadiisa dhammaystira baan ka wadaa. Waxaan kaloo aan anigu personally shaqsi ahaan aan dhib u arkaa gabdho yaryar oo niman waaweyn ay guursanayaan inta waddankii ay aadaan. Maraykankan ka imiyo baasaboor baan haystaayo, inaan kukaxeeyaa laga yaabaya haye gabar yaroo 12 jira 5 sano 10 sano kadibna isagu waa retire, inuu dhintaaba laga yaaba, iyaduna waa gabar yaroo fresh ah, waana widow. Arrintaas anigu personal level weye, maaha wax diintu diiday maaha, anaan jeclayn. Gabadhayda kolle raalli ugama ahaadeen, nin kalena gabadhiisa ma jecla in lagu sameeyo. Masaa'ilkaas yaan lagu degdegin. Balay boynimo lama rabo, waxaan rabaa reerku inuu noqdo wax macno ku yimaada, macnana ku dhismaada, waxna ka soo baxaan. Reerku hadduu fashilmo, waa fashilka ninka. Adaa reerkan dhisay odayna ka, waxaa la rabaa you take them to the finish line, inay ciyaalkaagu guursadaan oo adiga habartu ay isla retire garaysaan oo aad keligiin sheekaysataan. Inta ka horeysana aad reerka wadid baa laga rabaa. Fadiilada imaam, odayaasha dulmi ayaa laga galay. Hooyadii markaad fiiriso waxay mashquul ku tahay gabadha ilmaheeda, ay macnaa gabadheedu ilmahay dhashay ayayada u tahay, ayay mashquul ku tahay. Odaygii soo halgamay oo ilmahan soo koriyana way dayacdo, way ka tagtay. Odagaana inuu iskululeeyo xaq uma lahan miyaa sayidiin? Maamud haday iyadu ka mashquulshay hawsheeda, hawshadii ku daweysa way ka tagtay, ilmihii ayay u tahay korinaysaa, ninkii qabana way ka tagtay. Hadda waad arkaysaa ceeb bayba la tahay gabdhaheena 60 iyo 50 markay gaaraan inay ninkeeda la joogto waa qaliil.
marka waxaan kula ragga talinayaa odayaash markay caruurta guuriyaan oo kan ugu dambeeya ka tago inay habarta kala guuraan stateka ay degan yihiin oo meel kale leedah. ما شاء الله هو طلب فعلا ما شاء الله ويسو كل يومين ويو شاكيشتان اسراعان قلب يا صباح ها اي اسلام باشارانو اي فاكيشن اسلا يادانو هولو بدنا اسلام مران اي نولوش ديب او بلابان او الى اي ماركتي يو اسعاويان او اسكور حيان الى اي ماركتي لكل مان الهي سبحانه وتعالى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله فضيلة الإمام جزاك الله خير فهمت شرف كوني يتهي إن هلك كوك كلنا إن شاء الله واحد رجيم دونا إن مرر بدن كل مدورنا الشيخ عبدي إمام عبد حرسي أو مسجد أبو بكر الصديق الكلجري إمام كأه فضيلة الإمام جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر له ذنبك رب سبحانه وتعالى ذنبك هذا فوق آمين خير يبلنا يا نوب لنا إن شاء الله بإذن الله الكريم قنتي يا جب جبدي إن كورونا فيروس أيا نبعتوه كوهيا إن عالم كأ أردن waddanka Mareykanka madaxweynuhu wuxuu soo saaray in la xannibo isu socodka diyaaradaha Mareykanka iyo Yurub waxa kale oo la xannibay shirar badan iyo dad badan inay isu yimaadaan 100 ama 150 qof ka badan ayaa la xannibay tirada dadka dhimanayaana way sii badan yihiin kuwa ku dhacayaana waa badanayaan daawana ilaa hadda looma hayo ra'iisul wasaaraha Canada iyo xaaskiisa uu ku dhacay madax kale oo adduunka ka mid ah uu ku dhacay ciyaaryahanno iyo waxa sharan uu ku dhacay maxaad ka leedahay fayraskaas talaahan iyo diin ahaan maxaana la gudbin fayraska akhi maanta galabta waan ka hadlay waan umaynayaa meel raadi ah oo aan ka hadlay baan si fiican uga hadlay fayrasku wuxuu ka mid yahay imtixaanaadka insaanka markaan abuurnay buu ilaahay subxaanahu wa ta'ala aan ka abuurnay am shaajin nabtali imtixaan joogta ah baan ku haynaa إلهي ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين إلهي سبحانه وتعالى وحكا امتحان يا ميلا بضن إنسان كأو أبو رن امتحان لكل مو وحيابها كيني وحيابها عام كأو مصائب عام كأيني دعدنا إلهي وحكو تلمامي في سورة الروم وحيري ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس sababta dadku waxay kasbadeen darteed baa waxaa daahiraya fasaad ka daahiraya caalamka khasbi baa dhacaya dhulgariir baa dhacaya torneedo iyo balaaya dhacaysa wax caam oo dadka baabi'iya dhacaya cudurkaanu wuxuu ahaa runtii wax ilaahay ku icjaaziyey dadka bini aadamka oo tabartooda lagu tusay dad badan oo iswaalayay oo donald trump uu ka mid yahayo super power baa nahay with the best with the best with the best and 2 days ago markuu hadlay he was subdued isagoo miskiin iska dhigaya oo ilaahay aad moodidin isu dhiibay oo inuu ooyayo moodid buu lahaa balaayaan ugu dhacday haddana waa kale emergency baanu situation baa laga emergency in lagala laga yaaba crisis lagu tilmaamo waddanka wadan ko qofka muslimka ahi waa inuu toobad keena markay waxaanay dhacaan because dhimasha ku xukumanta mala kamowd baa agagaarkaaga maray waxaadan u jeedin oo aadan iska dhixin karin oo aadan la dirin karin daawana loo hayn baa laga yaabaa inay geesaha kaa yaalaan horta waa in la toobad keeno ilaahay loo noqdo marka labaad ducadii masaa'ibta laga hoosgeli jiray in la akhristo dadku ay bartaan ducadan in la xafido baan jeclaan lahaa oo halkan ka dhigaystaan nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu dadka bari jiray inay yiraahdaan allahuma inii acuudu bika min albarasi waljununi waljudhami wasayi lasqaam ilaahay waxaan kaa magangelaya baraska iskiinka ku dhaca jirka dubka iyo baqaarka ku dhaca oo midabka ka qaada iyo waalida maskaxda ku dhacda iyo judaamka xubnaha faraha iyo lugaha iyo jaraha iyo waxaan kaa magangelayaa ilaah cudurrada xunxun marka cudurrada xunxun oo aan la aqoon oo masaa'ibta ah oo dhaca inuu ilaahay ka magangalo marka saddexaad inuu asbaabtii oo dhan la yimaado oo isagu istifaaco qofka hadduu yahay qof immuno deficiency qaba ama cudurada chronica oo diabetica iyo chronic magaraysa diseaseska oo pulmonaryga ama respiratoryga ama chronic diseaseska cardiac problemka ama wadnaha iyo qalbiga ku dhaca wadnaha iyo sambabada iyo sokorta iyo cudurada noocaasa qofka qabo awalba tacbaanka ahaa inuu aad iyo aad iyo aad isu ilaaliyaa laraba waa in gacmaha aad loo dhaqdaa 20 second minimum waa inaad ku dhaqdaa saabuun oo aad u xoqdaa oo aad yacni meel kasta aad xoqdaa ka hor intaada wejigaaga taaban bannaanka markaa aadaysid waxaan ku talinayaa gloves in la gashado
ماسكنا اللي حرتو دي اللي هلو هذا اللي بوها إن هان سانيتايزر ما الله يستو إن بدنو تيرمس كم دي الدلان هان سانيتايزر إسك في عن إن استعماله إن مكرايسا وجي كان على طبعا هذا غلوف قبتيد كعمها كان أتصور دقدي مركا غلوف كشنيسي هذا أرتو وجي كان هنا تابو تك عن تكبي غلوف كوجي كان تابو هذا أنا غلوف كقعد إن سكا إلالي ما لها كراودس كبدن ولي ما دو حسوا صارين فتوى هبين هري إن حلاي بانو ملني أي شلي ولي ما دو مسلمين تا نورد أمريكا فوق هذا إذا حسوا صارين فتوى قفكو حتى إنه الجماعة كباقن كرو وسكت دين كرو مساجد دي حتى إن لحيره مساجد ده بدن بالحيري أدو أونتاريو مساجد ده بدن بالحيري سكول دي والحيري إن كراود يدي ما لها اللي سكوت تجري عياره يو حسنا والله كان صلي مرك قفكو إنه إسئل عليه واستفاعه نوع قضب قضب كأفراد إن قفكو هدي وشكيه وحير سكوار كو حنونا كو يسق إسقلي إيسوليشن لبا إنه رهات سدو داوة وبهنيه إنه تست السمعي هدي لجوء قاعده مركا ولا داوين كرا إن وحى إيمان دونتا وحى إني فراح كبحان هذا أساس من تيجي للسمية مريكنكا كندا هو بكسيلة كندا هو ثيرد وول قاد بيقول لي دتها إن مقالة أنا عند جنا يكون يليح بقول مليون يليح بقول أو كم بعد جنا أفر سبيتال بكويال من يابلس بيلكتا من يابلس نكون سبيتال بكويال ساس واي تاي مريكنكا وحى ليري وصدح قف وح كير أو 2.8 every 1000 كون كي قف بقى وين في شيخ دنا يسوع يعني سؤال ربنا كويديان ما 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 وأفرق كرتا مركا وحن كوجا بجبين يا إن ليس إلى ليه داون على رهات سدو إلهين الله ترى صار سدو إله لبريه والله أعلم سيدي كبرى يسوع عيسان مالين يا هلو ها إن هذا واحد حكيم واحد شيخ اللي يقول هذا يا ما أكل أو كوكر تلفن كي هيا وها وكي يضلال إلى الولاد كان أريد إلى الولاد كهوسة ما يا أرنت هذا كلام هلن واحد يقول قصة كموسى هلن ما أريد إلى الولاد كهوسة ها أرنت إلى هنا كلام هلا ها إلى الولاد كان لبس قالوا ينين قرب إلى ومدينة كيسوك حاو وأن إلى تاهي معنى وحان هذا كجرة متكي سدح لها كمجرة كين لبدا هاي كجرة عبد حكين ها هذا وقت كافرن بانو جبران كمود ما جبرا يقو قرن تلفونك. أوكي هذا وعاد هذا من ها ها إنك استوى جبرا هانا يقو قرن تهاي ما جا يا يقو قرن جبرا يقو قرن تلفون قبل هذا مركب وودين كت شيخ سؤال شو مركب وودين كرا. ها ها أخي تفضل. ها وودين كرت عبد الحكيم. أوكي. هلا. أوكي ما ماذا صار. أنا واقوم مغليها. ها ما أنا واقوم مغليها. شكرا من مغليها. سيفي عنها. هاي واقوم مغليها. أوكي. شيخ عن ما أنت وصوّق على غير اللايف يسوق يعني دفاعية. قال أنت إلهام عمر دمك من صوت على صوت أنت. أوكي. وغيرنيك ومسلم. ومسلم قال الدين الإسلام بقول كورس. نمبر وان فاش عن قالوا عويه. لا هو مسلمي أو الشهادة الله قطعي أو يعني أو غيره جوتي شهر معكري ونظرت مكاها نمبر ون نمبر تو الآن عمر وقبر مسلمة وقبر مسلمة جوتي وقبر صومالية فقط عين الله إنه هو جوتي الآن وحايت البنك اسكو جنسي اسكو قلنورة وحاجة سرعة دون أي تفريق قطعها بكا جوتي وإلآن شهر كنت أتعيه ومكالمة عبد الحكيم فضيلة الشيخ هاي بسم الله الحمد لله مركة كواد أديقة هدلية يعنيقة إيه إلهان إيه مين تأهولن إسلامي مضوضو وهي كسوك ناتا شيغة شو أي يوغو شيغان يعني مسلميهين إن مركا وحي نور شيكتين إني مسلم يهين هذا نوان بي بسيدو أي قرطين أي ورايستين و بي بسيدو أي شيكتين إني مسلم نكي ومسلم يهين أنا قرأ أخبارتا إيقا عن كهالي أو إيق قرطين إني مسلم يهين إن تاسوا مد مدان كالي أو كساب سن بوليتكس كا يسيا صدد ديمقراطيكا ومسألة فقهية وعلماته أي كهد لين وكتب لها قرأي وحد سوبي وذي معها وحا واحد صدق سنة لغا شيكيني يوهي
waxaa dadka muslimiinta oo dhulalka qarbiga ku nool u sinaatay laba arrimood inay mid yeelaan inay siyaasadda marti ka ahaadaan oo go-aan loo gaaro iyo oo sharca oo markaa wixii la doono laga yeelo masaajidada ha la xiro ha la laayo muslimiinta ha laga qaado sharciga ha laga saaro waddanka in loo taliyo oo ay ogolaadaan oo sharca kow labo inay ka qayb galaan siyaasadda oo ay qashin iyo balaayo iyo wasakh iyo meelay ku jirto ay qayb ka noqdaan oo iyaguna ay ajendahoodii la tagaan oo qolo walba ajendaheedii intay isula timaado ay danahooda ay ka wada shaqaystaan oo iyaguna ay sidaa kaga qayb galaan labada arrimood masale fiqiyoo marka qaacida oo jirto waa hore laga hadlayo 1400 sano la dejiyey ka hor oo la yiraahdo akhda khafu dararayn waajib laba dhibaato tan yar in lagu dhaco oo tan weyn laga cararo waa waajib iyo akhdu akhafu sharayn marka masalada iyada ah codka igu soo noqonaya codka hadaa speakerka ka saari kartid dhankiisa haye fadiilad sheekh marka waxaa la yiri akhdu akhafu dararayn waa waajib saa darteed muslimiintu waxay go-aan ku gaareen sheekh cuseymiin iyo culimmada waaweyn oo dhan baa fatwooday ibnu baas iyo raggii magaraysa la yaqaanay fuqahada ahaa waxay fatwoodeen dadka muslimiinta ah oo aqaliyaadka oo ku nool meelaha qarbiga ah inay siyaasadda ka qayb galaan inay ka khayroon tahay inay bannaanka ka joogaan markii saa marka la yiri laba xisbi baa meesha ka jira xisbi walba baakaj buu wataa baakajka uu wato waxna waad rabtaa waxna ma rabtid platform ballaaran weeye dad badan baa ku jira dadka marka qofka siyaasiga ah oo meeshaas madaxda ka noqdaa dadka isaga dooranaya codka siinaya kulligood mumathil buu u yahay ama representative buu u yahay soomaali uma aha ilhaan cumar representative ee waxay ilhaan cumar representative u tahay dadka countigaas meeshaas shanaad dega oo dhan bay waxay u tahay meeshaas laga soo doortay iyada dega constituency-gaas oo dhan bay waxay u tahay representative waxaa ku jira midka yuhuudka waxaa ku jira midka khaniiska waxaa ku jira midka muslimka waxaa ku jira midka kristanka mid waliba wuxuu la imaanayaa maslaxaddiisii maadaama uu isagu doortay isagana ay mumathil u tahay waana inuu ka hela marka arrintaas maadaama ay saas tahay oo qaabkaas ay halkaa ku joogto anigu inaan kula taliyo waana kula taliyey inaan kula taliyo inay bal is aruuriso intay isyaryarayn kartay inay isgaagaabin kartay isgaagaabiso waa sax laakiin waxyaaba aan practical ahayn baa jira positionkan booliis hadda haddaa qoratid magaalada minneapolis aa booliiska qoratid oo khaniisyada hadda aad sheegaysid gurigooda lagaaga yaro inta nin kuu yara kuyaa ninkaana ay fuulay oo lacagta igu fuulay buu ii diiday aan ku heshiinay haddaa booliistaa inaa uga qaadaa lagaa rabaa soo ma arkeysa wuxuu marka waxyaaba badan oo iswato meel kharriban baa nimi meeshaa meel kharribana balaayadeeday wadataa waxaanuna waa wax siyaasada in uun laga cararo bannaanka laga istaago iyo inay baakajkaas qayb laga ahaado labadaa in la kala doortaa muhiima laakiin pick and choose laysku heli maayo representativena inay ahaataan rabnaa dadkii ay matalaysay oo codka siiyeyna inay u shaqayso lama ogola oo lama rabo ma shaqaynayso that's not practical marka kolley aniga maaha waa iyada su-aashaasna iyaday ku fiican tahay in la weydiiyo laakiin waxaan u arkaa inay gar u leedahay maadaama ay doorteen dad badan oo kala duwan oo kale mabda' ah mabda' kastoo ay wataan markuu qofka siyaasiga ahi hawlihiisa u qaban laakiin intii ay is ururin karta inay is ururiso qasab maaha inay la dabaaldegto qasab maaha inay isdhex boodaan qasab maaha laakiin intaasaan ka oranaya insha allah wallahu aclam okay ilaa wadaca waa halkii ugu dambeysa kaa cadayeed oo aan sheega inaan u sheego haye kii ugu dambeysa haye sheekh waxa uu yidhi yani siyaasadda haday ku jirto waa ku khasban tahay inay waxaasito horta gobolka minnesota khaasatan magaalada minneapolis inta qof soomaaliyeed doorasho ku soo baxay ee ku guulaystay waa loogaa tusaale usoo qaadaya maalintii indorasmentiga ee cabdi warsame wiilka la yidhaahdo soomaaliyeed ayaa su-aal weydiiyey waxaa lagu yidhi cabdi warsame l g b t gi baa weydiiyey cabdi warsame waxaad ku kacsan tahay l g b t ga maxaad ood neceb tahay wuxuu yidhi anigu idinkuma kacsani mana idinka suruur jeedo sharcigiibaa idu ogol
waxaan u malaynayaa ayaa haddana haddaan roon tahay weli waa igu soo noqonayaa laakiin waa maqlaya cod baan maqlayaa waxaan masalada anigu aragti ahaan intaan ka qabo oo aan hadda sheegay waxaa dhici karta inaad iga fikir duwan tahay xaq baan u leedahay inaad iga fikir duwanaatid laakiin ra'yiyan labada qof oo hadda laysku matalay aniga isuguma kay matalna ninna waxaa doortay dad kulligood 12,000 oo qofa dhowr iyo 10,000 oo qof qofna wuxuu matalaa 12,000 oo qof oo intooda badan soomaali ahaa baa doortay dad kalena ay ku jiri karaan qofna waxaa doortay over 400,000 soomaalida ku jirtaana aysan 10,000 dhammayn marka ama muslimka ku jira hadduu ugu bato uu 30,000-40,000 uu ka yaryahay soomaalida ugu badan dadka kaleoo muslimka waaba kasii yaryahay intooda kale ajendayaal bay leeyihiin danay leeyihiin ujeedooyin bay leeyihiin markay qofka dooranayaan waxay ku dooranayaan waxoodaas inuu kala shaqeeyo oo hormariyo oo dhaqaaleeyo qofka marka inuu booskii qaato oo bakagekaas aqbalo iswata oo uu yidhaahdo dadkaas oo dhan baan u shaqaynayaa xaq buu u leeyahay waa choice uu leeyahay inuu marka hore ka joogo bannaanka ka istaagana waa choice uu leeyahay laakiin meeshii baan fariisanayaa dadkiina qayb baan matalayaa qaybna mateli maayo I don't think it's practical mana shaqaynayso waddankaana sida ah oo sharcigaa sida u samaysan marka kolley aragti ahaan waa iga duwanaan kartaa laa ba'sa laakiin dhib uma arko in la kala duwanaado anigu laakiin aragtideyda waa taa ha cabdixakiin waa ku jira waa dhammaatay soomaahan subaxba kuu dhiman mar waa iga dhammaatay waa mahadsan tahay fadiilto imaam aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay telefoonkana kuma tashanayn laakiin sibuu ugu soo galay aad baad u mahadsan tahay kuwo kala isoo wacaya annaguna laygu soo wacayaa waqtigaagu suu yah waa qof oo kale waa ka jawaabayna insha allah unknown waaye ma aqaana xataa qof yaaasalaamu calaykum maasha allah waa life waa lagu maqlayaa haye su-aashaas weydiinaya waxay tahday marka ugu horeyso inuu dadka sheekh su-aalaha weydiinayo anaa ku garanaya kelgil buu ku soalaya sheekh wasalaam assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu waalaykum salaam inuu horta sheekha waxaa usoo fadhiyay su-aasha weydiinaya madaxi ma jawabaan walaalow qofna ku xadgudbin su-aal haddaa sheekha hayso weydii billa caleyg anigu qofna ma soo wacan dadku ayakaa isoo wacay su-aashana way weydiiyeen sheekhana waan weydiiyey ma fahamtay adugu annowna ugu soo wacday asna lambar kale ugu soo wacay marka ama ma rabna inaan caytanno insha allahu fadiilatu imaam waa mahadsan tahay jazaaka allahu khayr wa axsana allahu ilayka waqafara lahu dambag annowna ugu soo wacay lambarkaas wallahi ma aqaano yarkii hore isoo wacana lambar magac dumar igu safgarsan iga soo wacay iyo ninkaalena wuxuu iga soo wacay annoon waad u jeeday marka haddaan su-aasha arkay inaan rabin inaan ka jawaabana anaa diidi karaa ha maasha allah laakiin dhibiguma haysa aniga qof walba su-aal waa weydiin karaa fikirna waa lagaga duwanaan karaa anigu dictator maahay maasha allah jazaaka allahu khayr maasha allah sidii
خير يا بركة الله كسيه إن شاء الله بإذن الله كريم أنت سيكون جعلها نكسو قبل قبل برنامج كمانتي إن شاء الله وأنا حرير دونا وأنا إيمان دونا هل كان مرر بدن هذه إله رالي كان نقوله إن شاء الله أدي هذا ما سنت صوت الشيخ الإمام عبد الحرسي وأه إمام مسجد أبو بكر الصديق كالجري كندا ما سنت سيدي سيدوك يا أخي صاحب صعب علي هذا دفع دريدة نقدر نجسر يا نقدر دعوانا يا دمانتين أدي هذا ما سنتين وحكحبها هنا الكومنت تجينا والأخير كريم لكن إن شاء الله بإذن الله كريم أدب وما سنتهينا هل كان نلجوكتار ونلدعور إسان برامش كدماتين بوحنا تكتغيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.